وفتقي مشرح كحجين كمدحوينا حسب جوضاني أمبassador محمد علي أو عبدي إما المهم بكوسجنا قبل كسنة أيامان تبغضي بورت الدلحيس كدالو يديجا ندا كحيرا وحنا وفتقا سيمركي أي سوكر ميرين بورتاسي يقبها الدلحيس كأي هالكاسي أي كوعان كتهاي ومشرح مدحوينا كحجين حسب جوضاني بلن غادي إن هدي حسب جوضاني ثلاثة دلك كوجوليستو وحكا قبنا دونو بورت الدلحيس كدالو يقبها kale ee aan ka ku tahay gobolka Sanaag waxana uu musharax ku xigeenku goobtaasi ka sheegay in dhismaha hoteel oo casri ah ay ka dhisi doonaan xilliga ugu horeeya xukuumadooda si dalxiisayaasha caalamku u yimaadaan dalalka adduunka waxay kharash badan iyo waqti badan iyo hanti ku bixiyaan in ay abuuraan goobo dalxiis waxana nasiib darro ilaahay isagoo ina siiyay goobo ilaahay diyaariyay oo adduunyada ku yar noocan ku yaalo kale inay dayacnaadaan waa aragtaan waxa durdur bay ahaan jirtaa halkani ceelal baa laga sameeyay way dumeen way baabeen waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkii markaan kursiga wadani ku fadhiisto inayna muddo yar dabadeed halkan dayacaas ka muuqan doonin ee ay noqon doonto meel adduunyada isugu timaado shalay waxaanu soo booqanay airportkii Cirigaabo waxaad moodaa de airport ma ahayn waa aragtay bulshada intay daawatay TV-yada waa meel laga guuray magac baa malaa ku haray waxaan rajaynaynaa airport-ka ay halka hadii la isku xiro waxaan rabaa inaan dhagax dhigno halkaasi oo ay noqoto xudunta dalxiiska gobolka Sanaag inay noqoto baabeen marka waxaan rajaynaynaa anaga u maqan waxa la weydiin waxa saa u dayacay waa dawladda jirta waa kulmiya iyaga ka mas'uula anaga dhisi doona wadani wax hagaajin doona ummadda Sanaagna waxaan leenahay Cirigaabo gaar ahaan ka faa'iideeya waqtiga kaarka qaata kuna codaya fartiina si dib loogu dhiso dalka sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani laba qodob oo qoraatu ma ka hadlaya qodobkii koowaad waxa weeye baaq aan u dirayo gobolka Sanaag bulshada ku dhaqan kaasoo ah baraarujinta inay kaarka codbixinta ay qaataan kaarkaas oo ah rasaasta qulaatay lagu dagaalamay doono hadhow laguna heelin doono xisbiga wadan insha Allah marka waxaan u leeyahay gobolka Sanaag iyo Soolba kaarka qaata fudayl ku dhaw ayaan soo kormeerin qaabka ay u socdaan kaarka qaadashada run ahaantii gobolka Sanaag aad iyo aad baa lagu soo dhaweeyay xisbiga wadani si wanaagsan kaarka uu qaadanayo way muuqataa codkoodana waxaan rajaynayaa inay wadani u hiliyaan oo isbeddel ku keenaan halkan waxaan baa uga dirayaa bulsho weyntii reer Hargeysa sida beesha galbeedka ee Gabiilay iyo waqooyiga Hargeysa aan waa ka soo jeedno waxaan leenahay jeegaantii riyadaydu ku waxay riyayahay ma ahayn runay jeegaantaasi way dhammaatay Cirigaabo ku soo dhammaatay dowladan maanta jirta ee kulmiye muddadii ay joogtay runtii way dayacday hadda waqtigeedu waa gabaabsi u malayn maayo inay u hareen waqti ay wax kaga qabato laakiin insha Allahu ta'ala madaxda halkan joogtay xisbiga mitelaysa wadani iyo madaxda ka maqan waxaanu shacabka reer Sanaag u sheegaynaa inaan ilgaara ku eegi doono gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cirigaabo